kumishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa si rasmi ah hadda ugu dhawaaqay 15ka musharax ee golaha wakiilada uu matali doono gobolka Togdheer. Gudoomiyaha kumishanka gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali ayaa sharaxay sida saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland u kala heleen musharaxiinta, waxaana sidoo kale uu tilmaamay 15ka musharax ee ku soo baxay tartanka aadka ee dhexmaray musharaxiinta iyo sidoo kale saddexda xisbi. Waxaanu halkan aan kaga dhawaaqayaa natiijadii golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, taasoo qodobka 107aad ee xeerka guud ee doorashooyinka xeer nambar 19/2022 uu jideynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadnaqodnaa marka koowaad in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyey hawshii qaranka ee baaxadda lahayd ee doorashada. Haddii aan gundadego xildhibaanada ku soo baxay maanta golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, waxay kala yihiin sidaan: xisbiga UCID wuxuu helay 4 xildhibaan oo golaha wakiilada, xisbiga Kulmiyana wuxuu helay 4 xildhibaan, xisbiga Wadane wuxuu helay 7 xildhibaan. Saas bay ku dhan yihiin 15 xildhibaan oo loo kala helay. Haddii aan si faahfaahiyo, xisbiga UCID waxaa soo baxay Faisal Yuusuf Jaamac Xaashi, Guuleed Maxamed Warsame, Salabaan Axmed Carab Jaamac, iyo Jamaal Cali Aadan Jaah. Xisbiga Kulmiyana waxaa soo baxay Cabdikariin Aadan Cali Dubad, Amiin Salabaan Jaamac Roble, Nuuraddiin Axmed Dayib Cabdiraxmaan, iyo Jaamac Abokor Maxamed Mire. Xisbiga Wadani waxaa soo baxay Xuseen Aadan Cabdi Axmed, Xasan Axmed Cilmi Geelle Xasan Kayse, Salebaan Nuur Warsame Faarax Food, Axmed Maxamed Hurre Ducaale, Cabdillaahi Yuusuf Axmed Abokor, Axmed Maxamuud Cabdillaahi Jaamac, Maxamuud Faarax Jaamac Maxamed. 7 xildhibaan baa xisbiga Wadanina u soo baxay, saasay tiradii ku dhan tahay. Guud ahaan gobolka Togdheer waxaa ka codeeyay 137,342 cod ayaa la dhiibtay. Xisbiga UCID wuxuu helay 36,968 oo u dhiganta percentage 26%. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 45,005 cod oo u dhiganta 29%. Wadani wuxuu helay 90,368 oo u dhiganta 43%. Guud ahaan marka codka la soo geeyo wuxuu noqonayaa 137,341 cod. Wabillahi tawfiq. Waa Cabdiqaribaa for Telefishinka Star TV, magaalada Burco. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.